مياه اسكوغر هي تشيرد مع النور قبل كبنادر ونادو اسجويس كاكس كنترول اف جوي قرحاس ايا ريبي دمشق هالقف وشعب قف كي نفتي هاللي جاها قابتو اسكوغر هي يا داوع صدح يلا بعطون قف او كليتو او قابتو كاكدوا حلقة اسقرحيوه اسميدامي اسقرحيني وجيت كيسوحوها انو انقصارها بديو الهي ايا قصارها انتو كو اكيي دمشادة هالقف او شعبها قفكي اسميداميها اها يصدحي لباتن قف او داعوية كردوني سوكلا وحا اون مهيم اصيدا وحود عين ان لاشيغو سلمر كان قصارها نواسوالا اللابطي ارقا كحسودو هاد ايا قورالبا كمداشي ان دادكينا دباتيان مرك waxa anaga naga qosay waxa weeye sida wax u dhaceen in aan umada u sheegno isla markaana dabagalkiisi iyo meesha kiiskaas uu ka yimid iyo sida uu ahaa iyo sida uu ku saamaxay waxa soo dhan waxay ku yimaadaan baarisada dambe laakiin waxa idin sheegi karnaa wixii goobta ka dhacay waxa goobta ka dhacana waxay ahaayeen qofka ismiidaamiyaha ah oo ujeedkiisu ahaa kaliya inuu dadka isku qarxiyo waxa goobta ku dhintay qof muwaadin Soomaaliyeed oo waliba qof dumar ahaa ismiidaamiyihii laba qof ay halkaas ku dhimatay dhaawacyaduna sida ay sheegay waa 23 qof waxa dhici karta in dhaawacyada aan idin sheegno oo goobta dhaawacyada ahaan aan ku tubinay in isla markii goobta ku geeriyoodan waa dhici karta marka xaqiiqada kiiska inta aan idin sheegi karo waa dhimashada labadaas qof ah oo uu ku jiro ismiidaamiyihii ama nafti halligihii iyo 23 kaas qof Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier